دسماء حرون عصب أو لوسمية معدك برشدة اللغة العربية إيو دينة إسلامك يا مانت لغف رأي مقالة بورما وحنا مناسبة دي فريتانك سيكا قيب غلاي حقاياها قبل كأودل حبين كسعدي قدونك وح برشدة إيو تعلين تسري قبل كان أودل علماء الدين إيو مرت الشرف غلاي إيو مامولك معدك برشدة اللغة العربية إيو إسلامك وحنا مناسبة دا سيكا دي مامولها معدك سيلا برشدة عربية إيو دينة إسلامك شيخ حسن خيري إسكن كلي مركان معد كان في كردي سايتيميت مال يرواد عليا كريساني باش عليلي نقول نغطي يتلوح نغطينا نبال مال كفعلسان وحبرشادنا كوهبون إنا المتا أقولون مال بان متا كريساني قولي كوهبون كردي سيرون تي وابان الله سايرين تدكي قولي قالها أدبين الله سايرين لكن هدنا عليس المبتي دريمين مركان قلني أيا waxaan istusnay inaan laga maarmaynin maadaama waxbarasho adag oo tayo leh oo meel mar ah oo gobolku ku intifaaca guud ahaanba macad kulaab yahay macadkii noocan ahaa ee muhiim ee gobolka la guud ahaan laga qoray yahay inaan waxa aan mustaqbalkiisa fog inaan ka fikirno waxaan istusnay inuu loo baahan yahay dhul waxaan aad u xasuusanayaa markii ugu horeysay malaha hal qof baa ii gaalay ee joogaragii aan waxa aha fikrada dhow qofkaanu yeelo markaas baan ku yidhi warniyow hawshaada jirta waxayna kama bixi karno maxaa yeelnaa marka waxaan istuusnay waxaan isiri lix bilood gudahood jago weyna ku helno oo magaalada bartankeeda oo $40,000 qiyaastiya dhismihiina aan ku bilowno waxba maanayn qalimaan baan haysanay meel baan fadhiisanay hotel magaalada ka mid a umaan ku shaashaanay deetana waxaan nidhi arrintii halagu dhaqaaqo ilaahay subxaana wa tacaala mahadii waxa isaguna munaasibaddaasi ka hadlay hogeyaha gobolka awdal cabdilaahi xuseen aare oo sheegay in loo baahnaa macadkani in uu ka furmo magaalada boorama aad iyo aad bay masuulaasanin tahay in dadka reer awdal ay ka faa'iidaystaan jahaaniskaas in badan oo dhalatadooda leeleh wadaalkaan samaynaya sheekh xasan kareey inta hogaaminahayna aad iyo aad baan ka garab ahaan uga qaalinaha maamulaha shirkadda telesom ee gobollada awdal iyo salal cabdiqaadir aadan nuur oo isna munaasibaddaasi ka hadlayay ayaa yidhi waxaan leeyahay muradhalkan inoo muuqday halka waxaa ku qoran maxadka sayla waxaan ogolaaday shay kastaayba meel buu kasoo baxaa runtii sheekhulbeledku ee sheekh xasan iyo culimmadan maxadka runtii aasaastay sheekhii waxbaray waa sheekhulbeledku horumarkan in masaajid la dhiso iyo in madrasad la dhisana dee runtii boorama waxaan umalaynayaa ma jirin masaajid dabaqi ma jirin sheekhulbeledka inoo bilaabay waxaa iyaguna munaasibaddaasi ka hadlay sheekh cabdilaahi sheekh cali jawhare sheekhabeledka oo sheegay in boorama sanadkii 1920-kii dhismeheeda la taagay maxamed daahir bulle oo ka socday guddoonka waxbarashada ee gobolka awdal ayaa isaguna tilmaamay in macadkani ay iskaashi la leeyihiin wasaaradda waxbarashada waxaa iyaguna munaasibaddaasi ka hadlay salaadiin iyo waxgarad kale oo lagu marti qaaday macadkan lagu barto luqadaha iyo diinta islaamka waxaa wax ku bartaa addii aad u tiro badan oo rag iyo dumar iyo caruur isugu jira waxaanay muddadii u dhisnaa uu macadkani waxbaray arday aad u tiro badan oo qaarkood ay ka baxeen macadka waa aafi tv-ga qaranka somalilan boorama